Komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa soo saaray maanta jadwalka doorashooyinka isku sidkan ee Soomaaliland la filayay inay ka dhacaan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Soomaaliland. Komishanka ayaa soo saaray waqtiga ugu dambeeyay ku qaban doonaan oo dhan muddo 9 bilood gudahooda in doorashada lagu qabto. Xisbiyada qaranka Soomaaliland iyo Komishanka ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Komishanka. Mar wakiiltoon oo ka mid ah xubnaha Komishanka ayaa akhriyay warmoortiyeedka ka soo baxay kulanka xisbiyada iyo Komishanka iyo jadwalka Komishanka doorashooyinka ay soo saareen maanta. Bismillaahir Rahmaan Rahiim. Komishanka doorashooyinka qaranku isagoo si madax bannaan u gudanaya waajibaadkiisa sharci ee ku xusan xeer lambar 73/2007, xeer lambar 20/2001 iyo xeer lambar 20/2005. Waxa maanta oo taariikhdu tahay 23/8/2020 Komishanka doorashooyinka qaranka uu soo saaray jadwalkii diiwaangelinta cod bixiyayaasha iyo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Komishanka doorashooyinka qaranka oo in muddo ahba ku hawlanaa kana baaran dadii sidii loo heli lahaa diiwaangelin iyo doorashooyin u qabsooma sida ugu suuragalsan uguna hubsiimada badan. Wuxuu fadhiyay wada tashi arrimaha kala yeeshay xisbiyada qaranka. Jadwalka diiwaangelinta cod bixiyayaasha iyo doorashooyinka wuxuu ka kooban yahay 3 qaybood oo kala ah. Qaybta koowaad, diyaargarowga guud ee diiwaangelinta cod bixiyayaasha. Qaybta labaad, qabsoomidda diiwaangelinta cod bixiyayaasha. Qaybta saddexaad, diyaarinta iyo qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee isku sidka. Jadwalkan waxa uu ku mideysan yahay muddo 9 bilood ah, waxaana fulintiisa iyo hawlgalkiisa laf dhabar u ah dhammaystirka sharci iyo dhaqaale. Cabdiraxmaan Jumbo, Star TV, Hargeysa.